garabka toosinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo kulan ballaaran isugu yimid magaalada Hargeysa waxay ku dhawaaqeen in Ahmed Muumin Seed gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga wadani u doorteen hoggaamiyaha garabka toosinta ee xisbigaasi wadani waxana halkaas ka hadlay siyaasiinta garabkani ku bohoobay aad ugu naxsanahay intii hore ugu jirtay wax hoogaad arrimahan uma naxsanin qoladii tiri waxaan kaga soo gurnay kulmiye cadaalad darro indhahooda hotel cadaalad darro lagu sameeyay war maxay ula doonaa in Cabdiqaadir Baxal iyo Jiraan laga shaqeeyaa ninkii kulmiye ay garbaduubeen ka saareen meesha kaa kaamirada haysay tan waxa dhacday cadaalad darro kaamiradu aan ahayno waa tan leh oo dhugriin siyaasadeed isbeddel xaaraana oo xaq darro ah oo la soo qorsheeyey oo qabiilaysan duur saaka wuxuu ugu yiri annagu cod baanu doonaynaa Axmed Muumin Seed cod kama keenaya awdal dadka ree awdal fariin baan u dirayaa Axmed Muumin haddaan gobolka awdal deganayn lagama gartaha hadduu maxamed cali deganyahay uu kaga badanyahay gobolka awdal xaq baa lagu taaganyahay wadani xaq buu ku taaganyahay haddiise Axmed Muumin Seed nin reer goorma uu yahay oonu abdisiin ku sheegana deegaan yahayna war kala cadaanaysa xisbigii wadani balaayaa qabsatay koox baa ku soo duushay qoro waa aafadii kurmiye ka timiday qorona waa aafadii udub haraayaydii la fayday turistiki xisbigaasi oo taladiisu ay cid urursan ama mustabeedla u sheego wallaahi waxa ugu horreysay maalintii dowr iyo sciid soo dibaadeen baa ugu horreysay maalintii waxaa lagu doortay xisbiga wadani ama ururka wadani markii aanu maxay ahaayeen urur noqonay shibweynihii waxaa lagu doortay 211 xubnood oo golaha dhexa way yaalin maxkamadaha yaalin meel walba yaalin dad dadka baxay way jiraan dad intee way jiraan markii dambe la isu yimi waxaa la iska qaatay in 411 noqdo dee waxaa maqlaysay anagu maan noogin 600 iyo 700 iyo 800 oo codaysay horta ma ogin anagu walaahi xisbiga waa waxaa dhacay codka gacanta taaga la yiina Muumin Seed oo baxay wixiina Muumin Seed socdo inaanu lixdan ahayn inaanu horta ay kala galan maayo gacanta aan ku taagay marka anigu waan bixi karay laakiin waxaan rabay inaan codka bal ogaado waxa meesha anigu cadaalad darrada ma jecli horada isaaqba cadaalad darrada jecelo cadaalad darrada balaasan ka dhacday oo hore uga dhacday halka waanu ka hadlay oo waxay ka dhacday maaso hortan ay ka dhacday xaglan toosi ku dhacday tii u dambaysay inaan Muumin Seed ku dhacday geesta kalena Ahmed Muumin Seed hoggaamiyaha cusub ee ay doorteen garabka la baxay toosinta xisbiga wadani ayaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga anigu ku xigeenkiisii koowaad baan ahaa talada xisbiga mar walba ninka marka tacabkana ragga ugu horreeyaan ahaa talada xisbigana ragga gooyliyii baan ahaa ilaa 24 saacadood ugu dambeysay ee shirweynaha xisbiga suure ugu dhacayay ayaa waxa kala go'ay xiriirkii aniga iyo gudoomiyaha ay noo dhexeeyeen oo waxay ka gudbisay aan khadka telefoonka isku weynay ilaa aan intaas oo message u diray oo soo jawaab waayay tabana ilaa labadii habeenay oo gurigiisa aan joogay ay iska fadhiyay oo wargelinaysay inuu maqan yahay intaa intii ka dambeysay subaxii aan ku kulanay ambassador hotel oo xafladu ka dhacayso keliya gudoomiyaha waxaan weydiiyey gudoomiye waxaan galaynaa doorashadii waxaan kaa dalbanayaa mar kasta ee doorashadaasi si xor ah xalaal ay ugu dhacdo waayo waan ka reeyay dee gudoomiye kursigiisa marku kootada ku xidhay in aan maanugula koota koota kayn ku xidho laakiin waxaan anugu door biday maadaama aanan dhalinyaro ahay in aanan hebel iga reeba aanan odhan laakiin aan ku tartamo kursiga madaxweyne ku xigeenka u socdo
waqti kastaba ha ahaatee xisbiga wadani waxa maalmihii ugu dambeeyay ka huleelay siyaasiin miisaan culus ku lahaa xisbigaasi wadani maxamuud cabdi bare wararka telefishinka caalamiga star hargeysa